jamhuuriyadda jabuuti ayaa shaacisay inay dekad siinayso dawladda etoobiya maadaama oo aan xal laga gaadhin wadahadalladii etoobiya iyo soomaaliya ku dhex maray turkiga sidaasna wax daboolka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda jabuuti maxamuud cali maxamed oo sheegay in aanay wax dhibaato ahi ku jirin in etoobiya marinbadeed ka hesho badda cas wasiirka arrimaha dibadda jabuuti wuxuu ku dhawaaqay inay dawladdiisu u soo bandhigtay etoobiya xal beddel u noqon kara wuxuu ugu yeedhay ismari waaga etoobiya iyo soomaaliya kaas oo ah inay etoobiya siiyaan dekadda dojorro ee dalka jabuuti waxaanu tilmaamay inay boqol kiilomitr oo keliya u jirto xuduudda etoobiya in marinbadeed ya, ay etoobiya hesho wax dhibaataahay kuma jiraan ayaau yidhi wasiirka khaarajiga jabuuti maxamuud cali maxamed oo u waramayey barnaamijka focuson africa ee idaacadda b b c da waxaanu intaas ku daray inay jabuuti oo kaashanaysa keinya iyo dalalka kale ee urur goboleedka igaad ay ka hawlgeli doonaan inay ka shaqeeyaan sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda etoobiya iyo soomaaliya dadka hadha siyaasada ayaa aaminsan in dhawaaqa wasiirka arrimaha dibadda jabuuti